القمر حمد العصر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ماشي أنا جدا ونسوا أقعد البروكشن فضل من التياتر سبتر وحالة جابها يعني ناسو بتكراب كان دع دع سنتيت واحد جمنا دولات موتيل دولات موتيل وحكوية لا مكة المكرمة نبريد الشاشة تاتين قرية وصول نظام حتى موحا قبل الدنيا أقعد البروكشن يقول الكيس يعني أنا مريسة نمانتا أنا مريسة كفار production wuxuu wada fanaanadahan aad u jeetiin maanta oo hadda wali ma boofsano insha Allah wuxuu taas ku xakamaday ama oo taas ku oo ku helay waxay tahay sharci uu leeyahay iyo wanaag uu leeyahay ogow qof oo gudoomiyaha sharci uu leeyahay sharcigaaga inuu waxaanu dhacay aad ku shaqaysay jadwalka aad ku shaqaysay walaa aad ugu maasantahay barada een fuulay aad ugu maasantahay maanta booqashada aan soo booqatay aan ugu soo booqatay een hotel Danwadaag anigu hool shaqo ka hayno walaa anigu macnaa shaqadeena iyo macnaha juhdi aan ku shaqeyno walaa aad u adag yahay ayadu macnaa sidaas tahay wax badan ku shaqeyna walaa bila marka wax yar waxa ka taaba doona een walaalkeen een gardaro asiga marka xooga iga fiican inkastoo aniga xatay aan macnaa sayd aan u shaqeynin oo maanta bas aan rabin aan shaqeeyo een macnaha aniga badana wax ku mashquulsanahay YouTube kaasi sida wax u gali lahaa iyo cagaad أقعد البرودكشن ومدالي ده وإنسان شقي بقولكم أوقفت ولالك يقدر ما جيس كلا إنسان شقي هو يسيب بسلا بحنا لكن سهنا يا مكان جونا أقعد البرودكشن وحنا والله هقدر وقدومي كحوجين كقدر أقعد البرودكشن قدر سدوم هدوه ولا الخالية هرتوا شروعين وأذو بدينهم صح haddu macna anaka qof nuu soo biiraayo waxa laga rabaa shuruuca meeshii aalo inuu qaato haduu qaado waa in qofkaas soo maahsan oo iska baxaa sax waay horta waxa la dhahay adduunka waxa isku dhaafay suuga ka dhaxgalo adduunka horta waxa isku dhaafay dabeecad qofka haduu san dabeecad lahayn oo wixii loo diro oo san qaadinin qofkaas kala amal hormar ma gaaray inuu la shaqeeyo xataa macnaa masuurta galayso waayo macnaha qofkii oo hadii yahay asigoo meel aroos jooga xaflad hadii kir radho hadii kacal dhaho inuu xanaaq la marabo inuu shib iska ahaado midka halaas aan dadka u sheegay haddana daawana cagacda production ka daawana cagacda production balsana waxa tahay qof nin marre nin hormar rabo oo hormar u socdo qofka markii hore u socdana waxa la keep going afka qalaad aniga hadii af Soomaaliyan joognana keep going aan iska isticmaalaa afkiina waa ka tagnaa saasay taaba hore u soco cagacde production fadlan dhiirigeli walaalka kuna caawi lacag mo subscribe kampaneelka furo like comment waa walaalka Soomaali cagacde production waa nin dambeysa u jeedinaa waa nin niyad fiican friend u dambeysa aan rabo in aniga iyo walaalkeen aan idin soo sheego ama aan idin soo jeedo dadka i daawanaya waxaan rabaa aniga hadda micnaha subscribe-kayga iyo alxamdulillah waa iska dhaqanahay inkastoo laakiin qofka micnaha bilaadinka markuu hormar oo u baahan yahay koraa loo qabtaa marka aniga iyo walaalkeen hadda isla socono xitaa dadka laga maqan xogaa jaamacad iyo iskuul ku maqan marka dadkaasina video-ga waa ni horkeena doon kani waa cagacda production wuxuu u baahan yahay subscribe soo dhaanyaan views fiican oo raas wuxuu u baahan yahay dhiirigelin oo u baahan yahay dhiirigelintan wuxuu ka helaa shacabka Soomaaliyeed wali ma aragta cagacda
cagacade qof ku dhahay inta wada ku qabto wallahi in badan waa arkay cagacad dad badan ay dhahatay wali waa arkay xitaa magacaas macnaha hatay anigoo filinaa hatay magacaas lagu dhijiye een dadka badan xitaa waxay dhahan een cagacad dacsal aan ma hajirta amal oo kale marka een naanays haanad ugu dhigtay cagacade okay ee walaalkii gardaro aan u soo laabto gardaro maxaa lagu bixiyay gardaro waaska dhibaato badnaa macnaa gardaro waxay ugu baxday waxa ahaay yaraantii macnaa qof dhib badan oo bulshada horta dhibaayo macnaa qof nan ka xanaajinay qofkan waa ku qoslisiina markaas ali dhaa hada miicays mis way amaantay gardaraalo waa taali u baxay okay marka sidaasi amaano allah warka uu dambeeyo waxaan u soo dadinayna gudoomiyeena ee cagaad barush aad ugu maasantiin muuqaalkan hadoo in soo gaaray subscribe saara video like saara aad ugu maasantiin walaalkeen haashim oo gardara macnaa si mar walba muuqaal cusub aad u hesho aad ugu maasantiin dadka daawanaya dadka hadda ka bacdi daawadoona dadka oo comment ka soo bixi doono iyo kuwa soo bixiya aad ugu maasantiin